daraasadda oo ay diiradda ku saarayeen ardayda kuliyadaha ICT-ga business-ka iyo economic-ga ee jaamacadda Golis Burco saameynta ay dhiirigelintu ku leedahay shaqaalaha ayaa waxay ku soo bandhigeen habeennimadii xalay hoolka jaamacaddaasi munaasabaddaasi oo ay ka soo qayb galeen ganacsato kala duwan oo ka socotay shirkadaha waaweyn ee ka jira magaalada Burco jaamacado aqoonyahanno iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa ugu horreynba waxa halkaasi ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Golis hawshaasi ay soo qabteen leedahay gobolkeennu ama ay hooseyso motivationka ay u baahan yihiin imbloyigu ee looga baahan yahay in la dhiirigeliyo markaanu ogaanay baahida weyn ee jirta ay u baahan yihiin shaqaalaha ama ardaynimada ahaatee waxaan isku daynay inaanu cilmi baaris ku sameyno motivationka iyo baahida ay qabaan imbloyigu markii hore boqolkiiba 80 in organizationada gobolkeena ku yaala ay leeyihiin departmentka loo yaqaano HR department. HR department waxa weeyaan waa qayb ka mid ah organizationka kaasoo ay shaqadiisu tahay inuu u dhaxeeyo qofka shaqaalaha shaqadiisa uu ku dabagalo sidoo kalena xaq iyo xuquuqaadka uu leeyahay qofka shaqaalaha uu uga doono organizationka marka waxa noo soo baxday 80% inay organizationadeenu ay leeyihiin waday gacanteeda ku helay midna wuxuu ahaa markaas inaanu xog la xidhiidhna aanu baarno si aanu intan wax ka badan u ogaano xog la xidhiidha inaanu baarno markaas oo markaas secondary data noqonaysaa way qodob kale waxa weeye qalabkii aanu isticmaalay markaas aanu xogtan u urursano oo noqonaya markaas maxaan ku raadaa ay en questionnaire iyo KI waxaan loo yaqaanay key informative interview markaas een qaybti sampling kan isticmaalayna marka waxa een random sampling markaas inaanu si maxaan ku raadaa kala duwan u doorano shirkada aanu dooneynay muhiimada labaad ay u leedahay bulshada waxa weeye de waxay hadhow iyaga waxa u noqonaysaa de waxay ku soo ganaasay de ay iska dhex arki karaan ama ay ka dhex arki karaan shaqadoodu heerkay taagan tahay marka waxaan jecelahay dadkeena organization-ada madaxda ka ahayna inay dhalinta yar yar dhiirigeliyaan aanu ka midnahay iyo inamada ay raad sida qurux badan shaqada u qabtay lagu dhiirigeliyo waxay qabteen oo war dee sidaas dad si wadaan dee anaga laftidimada u baahnayn oo dee haa aad dee shaqooyin war dee siinayna mas-uuliyiinta waxaa kala duwan ee jaamacadda Golis Burco oo ganacsato aqoonyahanno iyo gudoomiye ku xigeenka jaamacaddaasi Daawud Jamaad oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa u mahadnaqay ardayda waqtiga gelisay inay soo bandhigaan daraasadani lagu eegayo saameynta ay ku leedahay shaqaalaha dhiirigelinta ay ka helaan maamulada iyo madaxda sarsare ee meelaha ay ka shaqeynayaan waxaana sidoo kale ay ku dheeraadeen muhiimadda ay dhiirigelinta shaqaaluhu u leedahay hawlqabadka kala duwan ee ay qabanayaan shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha kala duwan ardayda ama kuliyadaha kala duwan ee ICT-ga iyo business and economics-ka marka ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa oo aan sidoo kale u mahadcelinayaa ardaydii kala duwanayd ee ka qayb qaadatay inay sameeyaan ilmi baaris sameeyaan oo ay ugu horeeyaan shirkadaha ardaydu ay ka soo qaateen daatada oo si wanaagsan u soo dhaweeyey oo si qiimo leh u soo dhaweeyey maamulka ugu horeeya Daawud Jamaad oo hawshan si wanaagsan u facilitate gareeyey iyo ardaydii iyadu daatada soo ururinaysay oo caawa finally keentay guushii intaaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigu waxaana ugu muhiimsan oo lacagta ka muhiimsan waxa loo yaqaan moral in loo dhiso qofka motivation lagu sameeyo moralkaas waxa hadii jir la yidhaahdo waxa weeye qofka shaqaalaha ah in la dareensiiyo in uu institution ka ama organization ku ka shaqeynayo uu baart ka yahay muhiimaduna waxa weeye in ma aragtay aqoonta la kordhiyo ka socda shirkadda Ilaysi Enterprise waxaan ahay madaxa shaqaalaha shirkadda runtii waxaan ka mid nahay shirkadaha lagu casuumay research paper-ka runtii waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa ardayda soo bandhigay warbixinta research paper-ka runtii oo aad u muhiimsan mowduuca ay qaateen oo ahaa runtii mowduuc aad muhiim u ah marka laga hadlo motivation-ka shaqaalaha anigoo ku hadlay magaca jaamacadda Najaax May inaan ka soo qayb galo runtii markii la ii sheegay motivationka ama waxa weeyaan la sameynayo ama dhiirigelinta shaqaalaha farxad weyn bay ii tahay dhiirigelin aanu dhiirigelinayno ardayda soo madhigaysay ayaan u nimid runtii all the participants of this research study
thanks to the organizations that have today presented themselves today during this presentation. Thanks to HECO Group of HECO Electricity Company. Thanks to Elays Enterprises. Thanks to Goli's Restaurant. In fact, you want to eat a very good Hilbgel. Goli's Restaurant is the right place. Thanks to Dar es Salaam Bank and Telesem Group and other participants, although they have not been present tonight, but they have fully participated in this study, and we thank them so much. Mohammed Matan Gabelah, Aerial TV, Bro.